ان ارمان سياسة دي سوماليا قيب ديال. وهاي يال وحا ينو كفلان دونا مركلة او ينو كسو قادن دونا عيدا كي لغا كياني دل كاسي اري او قبيالة دي اوغو حونايد لدح قلي مدحوين حسيق محمودنا او سياد وفالحون وعيدا عيدن كاسي او مامولا او دمعي لكن nasiib dara markii dambe ciidankaasi qaybo ka mid a xeradii ayay ka baxsadeen ayay wararku nagu soo gaarayaan arintaasi ayaynu barnaamijkeena ku qaadaadhigidoonnaaka barnaamijkeenna kusoo qaadan doonnaa kagana hadli doonaa ciidamada atemis ee soomaaliya jooga dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay oo hadda aan qayb ka ahayn howlgallada ka socda gudaha dalka soomaaliya iyo dalalka ay ka socdaan ciidamadaasi oo madaxdoodu la filhayo inay maalmahan soo socda ay yimaadaan magaalada muqdisho haddaba ujeedka madaxdaasi imanhaysa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya iyo ujeedka ay u imanhayaan iyo doorkii ciidankani looga bahnaa iyo sidaay xeryahooda ayugu sugan yihiin iyo sida dowlada soomaaliau fikirsaysan ugafirnin ciidamadan iska joogown dalka soomaaliya eujeedkii dantii loo keena ahayd inay xoreyaan daka somalsladoorkaasiadanin ciidankii bedeli lahaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku samaynhayo qabyaalad iyo kala qaybinory madaxweynuhu wuxuu ahaa markii ciidanka la tababarayey ninkii ugu horeeyey ee robagandada ka samaynayay maanta markiilasoo tababaray isagiina taladii kusoo laabtay wa bilaabay inuu cidankii si aadu foolxun iutaga imaraadka carabta uu qayb ku wareejiyo qaybna uu qabyaaladeeyo waaaocaasayaa siwynusoo baxasaraynsiwynadaadhigidoaas rnaaatasoo baasa ee uaabsan cidankaasi sida aan xogaha ku helayno waxaa jirta in ciidanka laga keenay dalka ertraooweli qyb kamiu maqanydldaagusoo elnqybnala kenay daka somal ybtii dalka oml ikun krdheeraad ayaa lagu tilmaamay waxaanala dejiyy erdajralgordon oodalksutaga imaraadka carabta uu gacanta ku hayo balse lakiinasiib dara waxaa soo baxaysa in cidankaas qabiil ahaan loo kala maay oga la yaable oo foolxumo ah madaxweynuua horenisticmaalay markiiumucaaradka ahaa ayaasoo baxaysa haddaynu fiirino dawadayaal qaabkii markii hore ciidankan loo soo qoray gobolada dalka o dhan baa laga soo qoray qabiila laguma qorin markii la geeye dalka eritrana habaynta loo sameyey qabiillagma alynoo mdlaba aan xataweligood iarag oo aaku degaanyou gobolka imanin ayaa isku koox noqday oo isku urur noqday oo sk horin nqdaay dlkasomaalia ay

ciidanka marka soomaaliya hadda dababarka laga keenay lagama filaynin in qaab noocaaso loola dhaqmayo dhowaan waxa soo baxaysa in hubka qaarkood laga dhigay e, weerr alagu ekyiiyeaalsoo e, banaraa cidaas tababarka dheer soo aatay in loo sheegay hadsan aba boqooo dolar aadan hayni in wa kabadanyydjaaaljaba ma aysan mudnayn qaaba noocaasa iyo in la kala qaybiyo ciidankan ma ahan in qabyaalad ladhexgeliyo horey baa looga deg haddii cidankan la qabyaalad la geliyo oo la kala qoqobo oo intii isku reeraba dhinac loo maro waxay noqon haysaa qabyaaladii oo aan maragta xataa haati loo xidhin ciidankana ma ahan sideeda bannaanba waxa qabyaalada loogu talagalay oo in, in qabyaalad ay gasho inkastoo si guud markaloo iiiqabyaaladu dowladnimada do iyo cadaalada intaba ay lidi ku tahay waxa meeshaa dhigay dadka soomaaliyeedna ay qabyaalad tahay waxa qurux badnayd in ciidankaasi siday tahay ee u habaysnaa in lagu hawlgeliyo madaxweynuhuna qabyaalada mrtauu kadhexbaxo waxaad moodaa han sanoo dibadda joogay afar sano iyo dheeraad hore o xilka hayey hadda uu ku soo laabtay madaxweynuu inuusan waxwaaye aragnimo siyaasadeed ah iyo wax hogaamin siyaasadeed iyo wx hogaamin dadka soomaaliyeed iyo midnimadiisa

برامجي ذي نكل أياد كل صعنة إنسان أذ أي ن أفعل حماة إنسان برامج إن جلو ذاك جرتي إن عيدا كاسي استوت جاي مرات كعربت إن كامر قاتان ويوه جانسمان إن الديدين وأنا نسيب دره ويل يرى أو سد حسن توابركم اي انو كفكر كف فكر وناك سنة ذو مدحوينه لأن أيدل كصومالي أو الدنيا ذي قد يد ويل كاسي اللي يرى ذا توابرك عطي ويسوق مرس مرة بقوه جاس من دلش شيء يسراكيل دلش شيء كصعد وحكي ليه جاس من كرنا عيت هاي قرن كيسة مسؤولين تقرن كيسة يتلياش عيدا كصومالي آه إن مرك فكر ك نوع عاس ونن اللي يرى أو لبس أنا سنة تابر وهو مغنا دلش شيء إنه فكر نوع عاس قب مدحوينه إنه وقب فكر أه إن دل كان ما رت وحويان عيدا كا كأكو ريت حكومة ملان وأرين أد ما رت وحويان كافي كل ديروه ninkaasi dhallinyarada ee saas u fikirahaya waa nin wadaniyad ay ka muuqato waa nin ay ka muuqato dalkiisa inuu lexjeclo ka qabo rabana inuu dakiisa uwaxnoqdo soddonsane iyo dheeraad ma waxaynu hoos taagannahay uun oo aynu hoostaagnaa un ku hoos jirnaa dal shisheeye iyo dad kale oo shisheeye ina inoo taliyaan oo ay taladeenna inoo maamulaan oo ayagu gacanta inagu hayaan waa wax nasiib daraa oo afoolxumaa ao waxaana dowladnimo lagu helaynin waa wax la hiigsanaya waxaan lagu gaadahayn marka arinta intaa baan raa inaan kaga gudbo kuma sii dheeraanayo wixii kasoo biirase qaybaha kale baraamiyaden ayaan kula soconayna sida muuqatana qorshahaas haddaa wax laga qaban waayo isbedelna lau samayn waayo ciidankaas waxa weyaan faa'iidadii laga rabay yo qorshihii loo soo tababaray oo ahaa in dalka soomaaliyana lagu xoreeyo amnigiisan ay la wareegaan ma muuqato waxay noqonaysaa i nin walba xaafadii sii aado

soomaaliya ayaa waxaa jooga in ka badan saddex iyo labaatan kun oo ciidamo shisheeye ah waana marka laga hadlayo kuwa midowda afrika ka socda ee atemis hadda loo soo gaabiyo madaxda ciidamadu ay ka joogaan soomaaliya ee imanaya muqdisho ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xili si weyn ee su'aale ay u kortaallo eciidamadooda iyo howlgallada ay qaybta ay ka ahaan lahaayeen balse laakiin aysan wax howlgala ayna ka qayb qaadanin iyo dagaalada ka socda dalka soomaaliya howlgalka atemis ee markii hore loo yaqaanay amisom ma ahan ee nabad ilaalin waase dagaalamayaal ay tahay inay nabadda ay xoog ku keenaan lana hardamaan kuwa diiddan edeganaanshaha iyo sidoo kale horumarka dalka soomaaliya waana sababtii loo keenay dalka soomaaliya laakiin muuqaalka hadda laga dhex daawan haya atemis waa inay yihiin nabad dhaliyaal eku kooban xeryaha ku yaalla xayndaabka amnigooda aadka loo adkeeyey ee caasimadda soomaaliya ee muqdisho

ee lagu qorhayo buugga soomaaliya ee deynta ah inuu ka fikiro in deymahaasi soomaaliya ay ka histaagaan ciidamadana ay ka baxaan ciidamadii soomaaliya loo soo tababaray ee welibana la aaminsanaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka soomaaliya isbeddel amni e uga keeni lahaayeen inuu ciidamadaasi dayactiro مشاركة انتا سلاقة سند كستمارة تعيد مدى سيقاتان او سول لحي دينع عيدن كحوق الدل مهما مهيمد يهميد دو كوبادن او أيام عيدن كينا ايا موقع تاين تا ويساقي لفتي سي ونسن دنيا مراتونا كلا هين كلا قايبين هاينا قا ان داخل لغا ايو مارة خرشاد كدولود دو صوماليا دين, دين تا كسو عطانا انا يسن اه ونسن دن فبادن ونسن leaana haddii sidaa u xisaabtamayo ma uusan dayaceen ciidanka tababarka heerka sara'a soo qaatay qabyaaladii qurina muusan dhexgeliyeen waxaa ahayd inuu muhiimad gaara siiyo muhiimad gaarana ciidankaasi waa uu leeyahay lagana maarmo haddaba gobollada dalka soomaaliya ciidamada ka dagaalamaya ma ahan kuwa atamis waa kuwa soomaaliyeed ee horey loo soo tababaray ee turkiga lagu soo tababaray egorgor yahramcadleh intii ay jirtay dowladdii isaga ka horraysay ciidamadii lasoo tababaray lana tageeyey lagana shaqeeyey inay isbedel la yimaadaan ayaa ah kuwa hadda howlgallada guulaystay ee lagu faanahayo kuwa dhaliyey kuwa marka hadda la soo celinhaya tobabarka soo qaatayna in iyagana aan la dayicin oo dariiqaasi ay qaataan oo howlgalladaasi ay ka sii awood bataan intaasi si dhaqso badanna dalka soomaaliya loo xareeyo dariiqaas ayaa ahayd in madaxweynuhu uu qaado